بسم الله الرحمن الرحيم. سور دو هذا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. رنتي وحن دريمي يا حنون فربضان بشان أكتوبر حنوت هاي بيل رنتي مرغبضان عن كقان فعلهم حن أو أي سمايين كوحدة أرجع حصدها على الشباب. Waxaan in ku dhow 1,000 qof ayaan weynay 2 usbuuc gudahood, kuwaas oo qiimo noogu fadhiya ahaana dad qaaliya oo wax ku soo kordhinayay dalkeenna iyo dadkeenna. Maalin kasta waxaa soconaya gumaad la gumaadayo dadkii qiimaha u lahaa bulshada, dadkii dalka iyo dadka wax ku soo kordhin lahaa. Waxaa la gumaadayaa maatadii shacabkii iyo jiilkii mustaqbalka dalka u ahaa ee berri ummaddan iyo dalkan wax tari lahaa, hogaamin lahaa, na bedeli lahaa. Runtii ficiladan ay samaynayaan argagixisadu waxa ay yihiin kuwo aan dadka Soomaaliyeed qof kasta oo damiir leh uusan u dulqaadan karin. Runtii waxaana qof kasta oo Soomaaliya uu dareemayaa xanuun fara badan oo ku saabsan wixii dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan kala qaadqaadno bilowgii bishan Oktoobar. Bishan Oktoobar 14-keedii waxaa dhacay weerar argagixiso kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca taariikhda Soomaaliya inta la og yahay. Waxay argagixisada Al-Shabaab isgoyska Soobe ku soo weerareen gaari nooca xamuulka qaada. Xilli isgoyskaas ay mashquul ahaa, waxaana ka dhashay khasaare fara badan, runtii oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo haddana waxaa jira dad lala yahay oo ehelkoodii iyo saaxiibadood aysan geeri iyo nolol midna ku hayn. Waa arrin xanuun badan runtii. Iyadoo tii aan la taahayno xanuunkii dareemayno, dhibaatadii dhacday ay xanuun weyn nagu hayso ayaa haddana waxaa dhacday sabtidii kalabaad oo shalay ahayd ayay argagixisadu waxay soo weerareen hoteelka Naase Hablood 2 oo ku yaala ama ku dheg waxay soo weerareen hoteelka Naase Hablood oo ku dhegan hoteelka Central una dhow taalada daljirka Dacson. Waxa uu ku yaalaa dhinaca Xamarweyne. Hoteelkaas waxay ku dhufteen gaari qaraxa, kadibna gaari labaad rag hubaysan oo wata ayaa waxa ay kaga degteen inta u dhaxaysa taalada daljirka Dacson iyo birta koowaad ee laga galo taliska nabadsugidda gobolka Banaadir ee godka Jilcow. Halkaas ayay baabuurkii inta uga degteen iyagoo tuutaha dharka ciidanka wata oo dadku waxay u haystaan ciidan, ayay ku soo hordeen hoteelkii Naase Hablood 2 gudaha ayay u galeen. Waxa ay geysteen wixii ay geysan kareen oo halkaa xasuuqa habaan naxdinta la waxaa ka mid a hooyo iyo caruurteeda ayay si isku mid a ugu toogteen gudaha hoteelka oo ay weliba madaxa xabada uga dhufteen mayd garaaceen oo ay dileen waxa ay dileen dad kale oo bulshada muhiim u ahaa runtii, oo aqoonyahano, dad siyaasiyiina, iyo dad badan oo dalka wax u tari lahaa ayay goobtaasi ku dileen. Allah u naxariista dhammaantood. Runtii
عبد الناصر قارنة، محمد حسن أو حلواني وزير هراها، إيه سيدو كلا مدوبن ونو وزير كارمها قدها كونفر قلبيت حلال بدن نكسو غبت صوماليا إيه داد كلا مهم وها لطريا وزير كامنغ وكجرا إيه هل كاسي كدلين قار كلا أو أي دونيين إن أي دلان قدرت وذما يسان دمانو إله باكبت بادية وركاس مركو دعاي انتو سعودي حالي اردن وحا كجوابي او حالكاسي ان عرق قحيسادا داتك كبت بعدين ايضا كجيسياشا سوماليات ان دان يرادا رونتي نفتو دا اهوري ان اي اسكوليغان عرق قحيسادا اي قرحيادو دا سي اي ما تضا حالكاسي كجرتا وحانا اي كوغوليس ان دات بدان حالكا كسو بدباديان كدبنا كوحدي أرقاقعسادة أها أوارر كجيستي صدح كاميدا أيا قوبتي كبحثدي صدح لاس قوبتا كبحثدي وحاي ودغاغين لنا عتياتر كي يقود كجلعو أيا حافظ ودحايسة أيا هالكاس تغين أو أي دونيين إنا يقبعد كهلان يقول ريرك هالكاس دقنانا ان اسكودو يي ان اي قصبان كو قصبان ان اي قريان ان هالكاس اينا سدح دودو ومدو داو عيحي اي قلان كدبنا ان ريرك يقولو دقنان رونتي داد صومالي نمدو كوين تاو ودنيين عيحي هايان مركي بعيدا كايين لو داقين ان ايا سيدي ايانا لغصو قبطي سدح دا سنين او حد وحي كجران gacanta ciidanka ammaanka baaris ayaa ku socota waxaana wax laga weydiinayaa waxa ay geysteen cidii soo dirtay iyo meelihii ay ka yimaadeen dowladda Soomaaliyana way shaacisay saakeyba 3 qof inay hayso wasaaradda amniga ayaa sheegtay 3 qof waxay ahaayeen dhalinyaro kooxda shabaab ka tirsan waay marin habaabiyeen magaaladan aan si fiican u kala aqoon waana sababta keentay in si fudud lagu qabto waxaana ay dhalinyaradaasu u soo baxeen inay laayaan dadka maatada ah ee Soomaaliyeed runtiina way geysteen wixii dhib ah oo ay geysan kareen wixii kalena waxa ka hor istaagay ciidanka ammaanka haddana waxay ku jiraan gacanta laakiin waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaarkood aan wax iska weydiino oo aan wax ka taabano tusaale ahaan ma ahan markii ugu horreysay ismiidaamiye ama ismiidaamiyaal ama dad soo weeraray goob la qabto. Waxaa horey loo qabtay ninkii waday gaarigii qaraxa ahaa ee lagu weeraray maqaayadda Banaadir Beach. Ninkaas waxaa la yiraahdaa Haaruun, waxa uu ahaa Soomaalida degta waddanka Kenya, waxa uu kasoo ka yimid dhinaca Kenya oo laga soo tashkiiliyey, kadibna waxa uu ku biiray ciidanka Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gobollada Jubbooyinka ayuu deganaa. Halkaas ayuuna ay ku dareen gabar Soomaaliyeed oo dabcan ay dhici karto in ay handadaad iyo xoog qoyskeeda uga wateen ayay halkaas kula dareen. Kadibna waxa uu ka mid noqday dadkii soo weeraray maqaayaddii Banaadir Beach isagoo gaariga qarxa waday, laakiin gaarigii ma uusan wada qarxin. Kadibna waa la qabtay isagoo dhaawac gaariga ku dhex jira oo gaariga qaybta dambe bas uu ka qarxay, qaybta horena uu bad qabo ayaa la qabtay. Ninkaas aniga waxaan markii aan dhaawac ahaa aan ku wada jirnay hal isbitaal 200 iska soo horjeeda ayaan ku jirnay ciidana waardiyeenaya meesha ku jiray Haaruun ayaa la yiraahdaa. Nin wuxuu ahaa aad ugu mayal adag fikirkiisa xagjirnimada iyo laynta dadka, aragtida argagixisanimadana aan marnaba ka suulin. Ninkii sidaas ahaa waa la daayay, kadibna waxa uu dib ula midoobay kooxdiisii argagixisada Al-Shabaab.
isagoo gobolladii jubbooyinka ku laabtay. Dowladda Soomaaliyana way sheegtay inay ninkaas hayso, intiina xasuusato waxaa la geeyey isbitaalka Daarashifa, halkaas ayaa warbaahinta loogu soo bandhigay. Taliyihii markaas nabad sugidda haystay General Gafo ayaa halkaas ugu soo bandhigay. Hase yeeshee, kadib si fudud ayaa lagu daayay. Dadkii Soomaaliyeed looma sheegin sababta lagu daayay, waxa lagu bedeshay in la daayo. Duruufo qasbaya in la daayo haddii ay jiraan, haddii uu shaqo ugu maqan yahay oo shaqo u dirsadeen, midna qof lalama wadaagin, maxkamad lama horgeyn oo cadaalad lama waafajin, waa la iska daayo. Marka waxay waxyaabahaas u abuurayaan niyad jab, ayay dadka Soomaaliyeed ku abuurayaan niyad jab, ay ku abuurayaan dadkii danaynayay ama rabay in argagixisadii lala dagaalamo ama argagixisadii la iska dhiciyo, waxay ku abuureysaa niyad jab. Hadda marka waxaa la hayaa 3 qof oo la sheegay in ay yihiin dadkii weeraray hoteelka Naasaha Plateau. Horta waxaan rabnaa inaan kala qaadqaadno. Waa kow, marka hore horta weerar dhacay xalay oo laysla gaaray salaadii subax, raggiina lasoo qabtay salaadii subax ama waa berigii saacado gudahood. Horta in la yiraahdo 3 qof aan haynaa waxay u muuqatay inay ahayd degdeg dhinaca sirdoonka oo la sameeyey. Waxay ahayd in loo kaadiyo oo aan la ogaan macluumaadka dadkaasi in la qabtay, sababtoo ah waxaa la heli karay raadad badan. Laakiin hadda waxaa la sheegay in la qabtay dadkii weerarka soo qaaday 3 ka mida. Ciddii soo dirtay, gurigii lagu qarinayay, goobtii hubka laga soo siiyey, halkii lagu diyaariyay qaraxa, dhammaan raadadkoodii isla saacaddii lasoo bandhigay ayay kooxda Al-Shabaab tirtiraysaa. Waayo kooxda waa koox aad u ilaalisa macluumaadkeeda, xogaheeda aad uga taxadarta, dadka la qabta iska ilaalisa inay kusoo hogaamiyaan, marka way raad tiraan wax kasta. Marka waxay ahayd inaan lagu degdegin soo bandhigistooda, at least-na waqti loo kaadiyo, sababtoo ah wax micnaha ma samaynayn in saaka salaadii subax weerar lasoo afjaray, 2 saac oo subaxnimo la yiraahdo waxaan haynaa dadkii weerarkaas fuliyey. Marka waa fariin dadkii la shaqaynaya oo meesha kasii carara. Aniga wax badan aan ka shaqaynaya arrimahan, waxaan wareysan jiray dadka noocaana, barnaamijyahan ka samayn jiray, laakiin ma aysan dhici jirin in qofkii saake lasoo qabtay 2 saacadood kadib in la wareysto, weligeed ma aysan dhicin. Marka waxay ahayd qalad weyn oo dhinaca sirdoonka oo la galay, in waqti la siiyeen ahayd. Runtii arrintaasuna waa dhaliil aan isleeyahay waxay tahay in la saxo. Waxaan ku bogaadinayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, tallaabada wanaagsan ee geesinimada ah ee ay sameeyeen maanta dareenka dadka Soomaaliyeed iyagoo ka jawaabaya. Waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiiradu u fariisteen shir degdega, iyagoo ka jawaabaya wixii dhacay iyo dareenka shacabku aad uga carooday waxa soconaya. Waxay shaqadii ka eriyeen agaasimihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Xasan Balooshe iyo taliyaha ciidanka booliska General Cabdixakiin Saacid. Runtii waxay ahayd tallaabo qof kasta oo damiir leh oo wax fahmaya, dowladnimana wax ka yaqaana, ay aad u bogaadinayso. Waayo in uu sabtigii hore dhacay weerar tiro intaa la-eg oo dad Soomaaliyeeda lagu xasuuqay, 2 usbuuc kadib haddana uu dhaco weerar kale oo aan kii ka yarayn, welibana lagu sameeyo meel dhowr tilaabo u jirta xaruntii nabad sugidda gobolka Banaadir, ma ahayn wax ay madaxda qaranku aqbali kareen kuna fiirsan kareen taliyaasha inay sii joogaan. Waxayna qaadeen tallaabadii ugu habboonayd
uguna wanaagsaneed ee ay shaqada kaga erayaan labadaasi taliye. Labada taliye haddaan kala qaadno, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdixakiin Saacid waxa uu dalka ka baxay subaxnimadii Sabtiga 14 Oktoobar isaga iyo ku-xigeenkiisa General Bashiir waxay u socdaaleen dalka Maraykanka. Saacado kadib waxa dhacay oo galabkii ah weerarkii weynaha isgooyska Soomaa ka dhacay. Markaas wuxuu joogay Nairobi. Safarkiisa inta hakiye kuma soo laaban Muqdisho, shaqadiisii ayaa taalla. Dadkii uu madaxda u ahaa amnigooda u xilsaarnaa la weeraray, isaga iyo ku-xigeenkiisa xitaa kusimaha u noqon lahaa way isla maqnaayeen. Soomo uu salaabay safarkiisu uu sii watay waxa uu tagay Mareykanka. Waxaa dhacay haddana weerarkii shalay. Ilaa iyo intaas sooma gaabin safarkii uu ku jiray ma uusan soo laaban. Marka waxay qaadeen tallaabadii, waxa uu qaaday tallaabo mas-uuliyad darro ah oo ay tahay in lagu ciqaabo welibana lagu maxkamadeeyo. Sababtoo ah wax la aqbali kara maahan isagoo taliyay booliska Soomaaliyeed ah, dadkan Soomaaliyeed la laynayo amnigooda u xilsaarna inuu safarro aan muhiim ahayn iska galo dadkiina la xasuuqayo. Waxa kuu soo haray agaasimaha NISA Cabdullaahi Xasan Balowlshe. Tan iyo xafiiska markuu la wareegay waxa uu ku mashquulay arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo aan muhiim u ahayn dadka, iyo inuu ka qayb galo shirar aan muhiim ahayn, isaga oo gabay hawshii amniga ee laga sugayay. Waxa uu inta badan shaqada ka fariisiyay saraakiishii ugu firfircoonayd ciidanka NISA oo weliba aad ugu carbisnaa hawshan la dagaalanka argagixisada, wax badanna ka yaqaanay luuqyada iyo farsamooyinka ay isticmaalaan argagixisadu. Taa beddelkeeda waxa uu sidoo kale ka hor yimid dadkii partneriska ahaa ama saaxiibada la ahaa nabad sugidda ee ka caawinaya xogaha dhinaca sirdoonka isagoo aan wada shaqayn la lahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen in ay sirdoonnadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ka caawinaya dhinaca macluumaadka ay ka goostaan sirdoonkii Soomaaliya xogihii ay u baahnaayeen, sababtoo ah sirdoonka Soomaaliya ma uusan gaarin isku filnaan. Sirdoonka Soomaaliya ma haysto agabkii ay ahayd in uu ku helo macluumaad, sidaas daraaddeed weli wuxuu u baahan yahay ama ku tiirsan yahay sirdoonnada kale ee saaxiibadiisa. Waa sababta aanan weli u noqon sirdoon dhammaystiran oo awood leh uusan u noqon sirdoonka Soomaaliya oo ugu tiirsan yahay caawimaadda sirdoonnada waddamada Soomaaliya dhinaca sirdoonka ama intelligence-ga ka taageera. Waxay tahay marka waddamadaasu saaxiibtinimo iyo shaqo wadaag in lala noqdo. Qofka taliyaha noqdana waxaa loo baahan yahay in uu soo dhaweysto waxa uu u baahan yahayna uu ka codsado inay kala shaqeeyaan. Laakiin taa beddelkeeda ma uusan samayn, waxaana uu maaragtay wax walba uu ka dhigay caqabad iyo inuu ka hor yimaado saaxiibadii caawinaya. Taa beddelkeedana halkii uu baysaskii ama xarumihii sirdoonnadu ay lahaayeen uu la macaamili lahaa ayuu inta la macaamili waayey, waxa uu bilaabay inuu waraaqo u diro xarumahoodii dhexe oo haya warbixinada iyo caqabadaha ka jira xafiiskiisa ugama aysan soo jawaabin. Iyadoo intaasoo dhibaataa jirto ayuu wuxuu ku qoray maqaal jariiradda Maraykanka ka soo baxday ee New York Times. Waxa uu ku dhaliilay sirdoonnada caalamiga ah caawiya Soomaaliya. Waxa uu ku soo bandhigay sirtii sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay waxa uu sirdoonka Soomaaliya haysto. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah inuu halkaas ka qiray inaysan ogaan karin sirdoonka Soomaaliya qaraxyada iyo waxyaabaha la mida, inaysan heli karin macluumaadka ay u baahan yihiin. Wuxuu yidhi sirdoonka Soomaaliya waxay haystaan oo keliya qalab telefoonada xiran lagu furo oo aan amaah ku soo qaadanay. Waxaa halkaas cadowgu ay ku ogaanayaan waxa aan haysano iyo waxa aanan haysan. Taariikhda ma dhicin taliye sirdoon ama agaasime hay-ad sirdoon oo maqaal ku qora jariirad ugana hadla shaqadiisa iyo baahiyadiisa. Baahiyaha sirdoonku waa kuwo ay tahay in lagu wadaago habab kale oo qarsoodiya
ma ahan baahida aad u baahan tahay iyo waxa aad rabto in laga caawiyo. Jariiradda New York Times inta ku qorto halkaas cidu inta kaaga soo jawaabto kaa caawin mayso. Marka waxay ahayd nasiib darrada dhacday in qof rayida oo aan aqoon waxa ay tahay sirdoon in laga dhigo agaasimihii sirdoonka. Weliba rayidku way kala jiraan, qof rayid oo waxaa jira shaqadii bisayl qaba, tababarro qaba, wax fahmaya, waxna loo sheegi karo. Laakiin agaasimuhu waxa uu isticmaalay luqad aan ahayn, luqad taliya sirdoon. Waxa uu isku hareereeyey sanbaloolshe la taliyaal aan ahayn, kuwa kaga filan inay ka caawiyaan duruufaha amni ee ku xeeran hay'addiisa iyo sida uu wajihi lahaa. Tusaale ahaan, maqaalka uu ku qoray jariiradda New York Times sanbaloolshe waqti badan aan aqaana ma ahan mid uu isagu qoray. Waxa u qoray dad khibrad u leh hawlahan, laakiin aan doonayn inay ka caawiyaan. Waxaanu inay qalad tahay in media loo isticmaalo, sababtoo ah erayada ay isticmaalayaan iyo terminolojiga ay adeegsanayaan dadka qoray maqaalka way ahaayeen dad shaqada yaqaana. Laakiin haddana kama aysan caawin inay tahay qalad inuu maqaal noocaasa ku qoray jariirad. Waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay in taliye sirdoon uu sidaas xogtii hay-adda ee hay-adduba ay tahay sirdoon iyo hay-ad macluumaad qarisa inuu uu la wadaago jariiradda New York Times, xitaa haddii ay dhacday inay dhibaato haysato uu rabo inuu ka hadlo. Muxuu ugu qori waayo Soona iyo Raadio Muqdisho iyagaa loo kale haddii uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago? Haddiise uu rabo inuu sirdoonnada caalamka la wadaago, sirdoonnadu luqadda ay ku wada hadlaan ma ahanta New York Times, ma ahan warbaahinta, ee waxay ku wada hadlaan luqada iyaga u gaara. Marka waxa uu galay qaladaadka ugu weynaa ee aan arkay abid ee uu galo qof taliyo sirdoona. Marka arrimahaas laga soo tago, baahiyaha uu ka hadlay sanbaloolshe, inkastoo aanan rabin anigu inaan ka hadlo, laakiin isagaaba sheego waxba hadda nooma qarsana. Runtii waa baahiye jira iyo caqabado haysta sirdoonka Soomaaliya. Haddaba sidee looga bixi karaa? Sirdoonkuse saas ma ku shaqayn karaa? Sirdoon aan haysan imkaaniyaadkii uu u baahnaa horta ma heli karo macluumaadka saxda ah ee ay tahay inuu amniga ku wajaho. Tusaale ahaan, sirdoonnada adduunyadu iyagaa gacanta ku haya isgaarsiinta waddamadaas. Sirdoonka Soomaaliyana waxba kama oga isgaarsiinta iyo shirkadaha jira. Waxba kalama socdaan lacagaha xawaaladaha la isku marsiiyo, cidda loo dirayo, cidday u socoto, iyo akoonnada dadkay u furan yihiin midkoodna ma oga. Waxyaabahaasoo dhan waxay caqabad ku noqonayaan in dalku uu gaaro isku filnaan amni. Dal aanba la ogeyn taleefanadiisa waxa lagu qabto, lacagihiisu halkay u socdaan, iyo sida ay baanankiisu u shaqeeyaan oon wax koontaroolanba jirin. Haddii lagu eedaynayo dawladdu la leeyahay maxay wax u qaban weyso, horta iyada laftigeedu waxay u baahan tahay ganacsatada iyo shirikaadka dalka ka jiraaho inay iyaga laftigoodu ay contribute gareeyaan, inay la shaqeeyaan dawladdii, inay siiyaan lacag ama canshuur inay bixiyaan keliya ma aha, laakiin waa inay la shaqeeyaan oo ay ka caawiyaan macluumaadka ay u baahan yihiin. Tusaale yar waxa kuugu filan shirkadaha isgaarsiinta, maalin kasta waxay diraan fariimo iyo ogeysiisyo ay u sameynayaan shirkado ama iyagu ay waxqabadkooda ama badeecadahooda ku soo bandhigayaan, ma ogola maalinna inay fariin amni taleefoonada dadka ugu diraan. Taleefoon haddii la weydiiso oo la yiraahdo nambarkan naga caawiya, ma ogolaan inay gacan ka siiyaan. Waxaan ogahay inta aan xasuusto marar badan ayaa lagu qasbay shirkadaha oo loo sheegay taleefoonada dadka qaadanaya inay isdiiwaan geliyaan oo aqoonsi dadka looga baahan yahay, kuwa hore u haysana sidaasoo kale la faro inay isdiiwaan geliyaan, laakiin maalinna uma aysan hoggaansamin amarkaas. Haddana haddii la yiraahdo shirkadihii amarkaasi u hoggaansami waayeen dawladdii tallaabay qaaday, dad badan baa qaylinaya oo dhahaya dawladdu waxay curyaaminaysaa ganacsiga. Waxaan ku aragnay waddamadan
hadda aniga waxaan caafimaad u joogaa waddanka Belgium, waxyaabaan ku arkay waxaa ka mid a taleefoonada waxaa lagu amray shirkaduhu inay dadka diiwaan geliyaan oo ay aqoonsi ka qaadaan. Taleefoon aan watay ayaa iska keexray. Waxaan tegay meel iigu dhoweyd oo ay shirkadda taleefoonka aan ka haysto ay bays yar ama xarun yar ku lahayd. Waxaa ku dheganayd warqad ah waa inuu qof kasta oo macaamiisha shirkadda ka mida oo taleefoonkiisa diiwaan geliyo. Amarkaasuna wuxuu ka yimid argagixiso la dagaalanka hay-adda u qaabilsan waddankan. Idinku marka shirkadihii isgaarsiinta, xitaa haddii ay ka baqayaan shabaab, may fuliyaan amarkii dowladda oo iyadaba ay ka baqaan. Marka waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid a dowladdu awaamiirteeda lama qaato, haddana shabaabku haddii iyagoo jooga duurka ama baadiyaha ay telefoon u soo diraan shirkaduhu isla markiiba si fudud ayay ku fulinayaan amarka ay shabaab soo fareen. Maxaa diidaya inay qaataan amarka dowladda xukunta meesha ay ka shaqayso xaruntoodu ku taallo? Haddii aan fiirino dhaqaalaha ka soo gala magaalooyinka ay shabaab ka taliyaan iyo kuwa dowladdu ay ka taliso, yaa badan? Meelaha ay shabaab ka taliyaan dadba kuma noola, in yar oo noloshii ay ciriiri ku geliyeena ku nool, oo xitaa haddii xawaalad lacag loogu soo diro laleeyahay jaajuus baa tahay lacagtaan intay ka keentay, tiirka inta geeyaan ay dilayaan lacagtiina ka qaadanayaan. Marka dad sidaas xaalad ah ku jira dhaqaale kama samayn kartaan, laakiin dadka ku nool magaalada Muqdisho, magaalada Garoowe dadka ku nool, magaalada Baydhabo dadka ku nool, magaalada Kismaayo dadka ku nool, iyo Jowhar dadka ku nool, iyo Beledweyne dadka ku nool, waa kuwa aad dhaqaaluhu idinka soo galay, kuwa gada ku nool. Haddana sidaasay tahay, rabitaankooda ma qiimaysaan, maamulada halkaas ku jirana ma tixgelisaan, dowladdiina lama shaqaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay shirkaduhu qaladaad badan ay ku jiraan, laakiin micnaheedu ma ahan in la yiraahdo qaladkii in lagu fiirsado. Waa ganacsado, waa loo taliyaa, dalku dowlad bay leedahay. Dowladdu waxaa laga rabaa maalin kasta waxaan in lagu fiirsado ma ahan dadka. In tallaabooyin la qaadaa la rabaa, in la xakameeyaa la rabaa, in dadkan cid kasta oo lagu tuhmo inay argagixisada la shaqayso, in tallaabooyin la qaadaa la rabaa. Dowladdu waxaa kaloo looga baahan yahay waxyaabaha baahiyaha ah oo ay leedahay waan u baahanahay, haddana aan nalaga caawineyn waxyaabahaas laftigooda dowladdu iyadaa heli karta. Tusaale ahaan, taleefoonada qalabka lagu dhagaysto 300 kun kama badna, ama 400 kun, dowladdu way gadan kartaa lacag ka badanaa maalin kasta maalayacna uga baxda. Dadka rufatooraha degan hoteelada Jaziira iyo Maka Almukarama oo lacag badan ku baxdaa, waxaa loo baahan yahay lacagahaas in la geliyo in lagu helo qalab waxtar leh oo dalka loogu shaqeeyo. Waxaa la rabaa in ciidamada mushaar la siiyo, ciidanka in dhaqaale la geliyo, askariga dhaawacmo waxaa la rabaa in xuquuqdiisa loo dhammaystiro. Ilaaha imaqlaya, wallaahi ubillaahi watallaahi, ciidanka Soomaaliya weliba nabad sugidda ayaan aad uga warqabaa. Ciidanka nabad sugidda Sanbaloolshe maalinku xilka la wareega ayaa ugu dambeysay qoysaska agoonta askarta oo mushaar la siiyo, waa laga goostay. Maalinkaas ayaa ugu dambeysay mushaar la siiyo wiilkii isagoo dalkiisa u dagaalamayay ee difaacayay mushaarkii xuquuqdii uu lahaa markuu dhintay, caruurtiisii laga jartay, midka noolu berri muxuu u dhimanayaa? Markaad tiraahdo meeshaan gal, wuxuu ku dadaalaa inuu isuseebgareeyo, wuxuu ku dadaalayaa inuu isbadbaadiyo, inuu iska ilaaliyo inuu khatar galo, sababtoo ah saaxiibkiisii ka horreeyay ee shalay ee garabkiisa ka dagaalamayay ee dhintay, caruurtiisii xuquuq la'aanaa la dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan dalkan aan u soo wada jeesanno. Culummada, culummaa u diinka waa meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay wax ka maqlaan. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay culummaa u diinku xitaa kama aysan fadwoon shabaab iyo waxay samaynayaan. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay istaagaan, inay sheegaan nimankan inaysan diin muslim ahayn waxay ku dhaqmayaan, inay sheegaan inay nimankan ay ku dhaqmayaan wada aan ahayn wadadii shareecada Islaamka. Waxaa la rabaa inay sheegaan nimankanu inay diintii ka baxeen oo ay khawaariij yihiin, u baneeyaan dhiiggooda iyo maalkooda dadka, sababtoo ah dad badanaa waxay aaminsan yihiin shabaabka in la dilaaho inay dambi ka soo gaarayso.
لكن أنا أقول شيخ ماهي وحماس إيه بلعب أنا وحن كل شيء يا شباب هنا دش أجرات كيلت والله وبالله وطلع هنا هذا كو على بقلين أجرات كيلت وإن شباب عدو أرقق حساء أو أي تهي إلا لدغا اللموة وحا أي تهي إن عدو غاس ميلو غسو وذي جيسو أو عدو غاس آن اسكد عنو هويوين بدن يا بيال بدن أيا كور هاي المو دي غالي شباب لكن وحا أي كنح هاي دولتي إنا حرتوه يقرسان هاي قار كل لقيا بهنا سنرال كان وحي سمينا يان لكن هدنا بير واحد دلي واي وسلي يا عنو جاجي والحرا والتوجنا ورماها عنو جاجي عداد النحاي سو وحي سمينا يان عاد كحنتاي وصو شيك هاي ده أمانك كومبرومايز كل قال لنا عنو جاجي عين لقو دقن عليو مدة عاد ربطو انت اسلاك عنو جاجي هلاي هاي ده وحلو بها يا مركا وقدام بنتي انا عندل كان بتبادلي سو اسو ولا جيسنو قرب جوجتا دادك دبلها جوجا ايه دونا يا انا مالها اي جوجان كسو اي تمان يا مالك سو دولتي عيان شبابنا اي سنك هذين واح كونتريبيوشن انا عن كتر سنة ان قرن كان الا بدباديو وانا رول كعياران بدبادين تقرن كان دلين يرادا وحلو باهن يهي انا استاغان ايجا ايه تهي عدة وجيه كرت الشباب عدة اي استعماشان واقاركين دلين يرادا كعا هو شباب كجرو كسو بحا ددكي نبت بادية كعضون هلا استمايو هلا قرب استاغ الدولة ده قران نمدا عن قرب استاغنو دولة نمدا عن تاغرنو دل كينا عن بد بادينو وحا عن كنو الان كرنية فائدة نو كجرتو الدولة نمو فوضو كلا دنبين الان ارقق حسن نمو ميلو كما قارو كوي بلابايا كسو عراري اي حد الدولة ده كوهوز جرا اي حد الدولة ده دح جوغا ee hadda ma aragtay isu soo dhiibay kuwii bilaabay aasaasiga ugu waaweynaa ugu tunka weynaa ka soo xararay wiilka cusub ee hadda ku jira maxaad markaa soo kordhinaysa war isaga soo baxa ilaahay ka baqo dadkiina badbaadiye xilli adag baan ku jirnaa aan u soo jeesano dalkeena iyo dadkeena inaan badbaadino runtii waxaan bogaadinayaa si la mid ah sida aan xukuumadda ugu bogaadiye go'aanka geesinimada leh ay xilka kaga cayrisay taliyayaasha fadhiidka ah ee wax qaban waaye kuna fashilmay amniga dadkoodina badbaadin waaye waxaan sidaas si la mid ah u bogaadinayaa dowladda hoose Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi oo runtii isaguna muujiyey mas-uuliyad duqii ugu wanaagsanaa ee magaalada Muqdisho soo marana ah runtii nin dhalinyara oo firfircooni dadaal hagar la'aaneed ay ka muuqata ah sida uu uga qayb qaatay badbaadinta dalka gurmadka sidoo uga istaagay runtii aad baan u bogaadinayaa dad leh ayaan arkay hawshiisa hawshaas ma ahan waxaan inuu ka hortaga laga rabay isagu ma ahan taliye ciidan isagu shaqadiisu waa tan waa inuu dhiig shubo qashinka xaqo meeshii kor taagnaado dadkii u gargaaro jidkii xaqo shaqadiisi saxda ahaydna wuu hayaa runtii waana ku bogaadinayaa shaqo wanaagsan ayuu hayaa dowladda Soomaaliya runtii sidaas iyo si ka badan in loo garab istaago ayay tahay dowladduna waxa laga rabaa dadkan aan macnaha ku fadhin oo aan dowladnimada waxay tahay aan aqoon qof kasta xitaa qofkii qalad yar ee dhaliila ee dowladdu istiraada sax afka goosanaya ee la aadaya arrimo qabiil ee meel kale la aadaya iyagana waxa la rabaa dowladdu dadkaas inay u aragto inay aysan waxba u soo kordhinayn ee yihiin kuwa wax ka bixinaya kuwa waxaan arkay loo haysto inay wax soo kordhinayaan laakiin ay aan waxba soo kordhinayn dadkiiba dawladdi ka hor keenaya dadkiiba dawladdi sawir kale ka tusinaya dadkii dawladdi iska xijinaya war dawladda iyadoo wadada shaqaalaha ku eg oo aan bakaara ay shabaab haystaan oo xabada ay nagu soo ridayaan ayaan dawladnimada u shaqo bilaawnay oo aan halgamayna dadkoon hadli karin baan hadlaynay waxaan gaarsiinay in hooyada Soomaaliyeed ee suuq xoolaha joogta iyo aabaha bakaaraha jooga inuu ku dhiirado inuu sheego xumaanta argagixisada Al-Shabaab laakiin maalinkan bilaabayna cidu ma hadli karin kuwa maalinkaas nala yaabanaa oo aan aqaano wallaahi oo aniga qaarkoontay soo waxay ugu yiraahdeen waxa aad ku jirto ismiidaamin waa suicide waa ismiidaaminaysa
ayaa hadda waxaan arkay iyagoo meelaha ka qaylinaya oo ku haya maaragtay qof kasta afka goosanaya. War dowladnimada difaaca, dowladnimada ilaashada, laakiin dadka yaan lagu xadgudbin. Qofkii dhaliil cilmiyeysan soo bandhiga oo sixitaanana ha la dhegeyso qofkii dhaliil soo bandhiga. Dowladdu way u baahan tahay in la saxo, sixitaan way u baahan tahay, laakiin dowladda in la dumiyo uma baahna. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laba qof oo damiirkoodu nool yahay, wax badanna qabtay, wax badanna doonaya inay qabtaan, laakiin waa laga yaabaa inaysan sida ay ku fakarayaan iyo hankoodu wuxuu yahay dad la dhaqaajin kara aysan weli helin, ama dadka ay ugu tala galeen inay farsamayaqaano ka noqdaan oo shaqada qabtaan inay yihiin kuwo shaqadii aan awooddeedii lahayn. Marka iyadana waxaan u malaynayaa hadda madaxdeennu inay fahmeen dooranna doonaan dadka shaqooyinka ka soo bixi kara dalkana badbaadin kara. Xilalka weliba hadda bannaan ee taliyaha nabadgudi iyo booliska, anigu ma rabo inaan idhaahdo hebel ha loo dhiibo, hebel ha loo dhiibo, laakiin waxaan ku talinayaa in loo dhiibo dad shaqada yaqaan oo ka bixi kara, inaan loo dhiibin dad hore inta u fashilmeen shaqada looga eriyo howlgudasho la'aan iyo inay waxba qaban waayeen. Sida maanta sembloolshi iyo saacid loo ceyriyey, kuwa ay dhici karto si lamid a in loo ceyriyo haddii berri haddana iyagii loo dhiibo, wax micnaha ma samaynayso, waxna ma soo kordhinayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhiibo, waxaa loo baahan yahay in loo dhiibo dad shaqada ka soo bixi kara, dad farsamayaqaano ah ee shaqada ka soo bixi kara, qaban kara, dadkaana samata bixin kara. Waxaa jira shaqsiyaad iyaguna weli ay tahay in meesha laga banneeyo oo tallaabooyin laga qaado. Tusaale ahaan, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Gudka Jilcu uu xukumaa dhowr tilaabo u jirtay shalay meesha qaraxa laga sameeyey, haddana waxaa kaaga sii dareen hortiisa intay ku diyaar garoobeen ayay nimanka hubaysan gareen hoteelkii, markaasi haddana gaariga qaraxa inta meesha uga tageena ciidankiisii lagu qarxiyey. Taliyahaasuna ma ahan inuu xafiiska sii fadhiya, weliba waa in inta laga qaado loo ciqaabo wixii u geystay. Kuwa hadda xilalka laga qaadana waa in loo ciqaabo mas-uuliyad darraday geysteen. Dadkii dhintay ee dhammaaday ee amnigooda mas-uul ka ahayn waa in wax laga weydiiyo. Maalin kasta ma ahan dadkeenna in inta la iska laayo allaha u naxariista aan ku jirno. Allaha u naxariista, allaha u naxariista, waa daalnay saan u wadnay, allaha u naxariista, waa daalnay. Waxaan maraynaa inaan ka xishoono, allaha u naxariisto. Dad badan oo naqaano ayaa qaraxyadii ugu dambeeyay ku dhintay. Wallahi waan ka xishooday inaan tacsiyeeyo soo qoro, allaha u naxariisto. Marka sababtuna waxay tahay waaba diwaan daalnistaan, allaha u naxariisto, aan maalin kasta u lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in wax ka duwan lala yimaado, in tallaabooyin la qaado, in dadkii mas-uuliyadda noo haya ee amniga mas-uulka ah in tallaabo laga qaado. Wasiirka amniga ee ay ahayd inuu amniga dalka mas-uul ka noqdo, isagana waa in wax laga weydiiyo, waa in tallaabo laga qaado. Wasaaradda amnigu ma ahan kambani ganacsi, ma ahan, waa wasaarad amni oo amniga dalkan mas-uul ka ah. Waa in loo dhiibo cid amniga wax ka taqaana, waa in loo dhiibo qof khibrad ciidan leh, waa in loo dhiibo qof khibrad amni leh. Laakiin qof kasta ayaa wax laysaga dhiibayaa iyadoo beelo lagu qancinayo, sax ma ahan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, haddaad doontaan taliyaasha ciidamada oo dhan hal jufa ka dhiga, wasiiradoodna hal jufa ka dhiga, laakiin dalka ha la badbaadiyo, dalka waxa loo qabto, qabiil aan ka tagno, 4.5 aan ka tagno, aan isku duubnaano, aan dalka u shaqayno. Ballanteennu waa Soomaalinimo, wax ka sokeeyaysan jirin, cidyaysan nagu awr kacsan, qabiil yaanu lagu duufsan, dowladdeennana aan taageerno, aan garab siino, lana xisaabtanno, hadday qaldan tahayna u sheegno, hadday saxan tahayna aan dhiiro gelinno, dhammaanteen aanu wada istaagno inaan shabaab iska dhicinno. Shabaab dowladdii aanan ka sugin. Guriga kugu dheggan, qofka deggan iska baro, ogow waxa uu yahay, usoo sheeg ciidaha ammaanka haddaad ka shakiso, usoo sheeg. Haddaad aragto dhaqdhaqaaq aad fahmi weyso, soo sheeg. Baabuur aad ka shakiso haddaad aragto, soo sheeg. Waxa ku dhammaanaya waa dadkaagii. Yaysan dhicin hadda kadib inaan cadow qarsanno. Cadowga Al-Shabaab aan meel uga soo wada jeesanno walaalayaalow, wax la fiirsan kara ma ahan. Maanta wixii ka dambeeya aan Shabaab meel uga soo wada jeesanno.
صغير يا كبير عن شباب ما لغو سو وذا جيسنو عن اسكد انو عن ذلك كحرينو هيري ذا قميسي عن اسكد القانو هيري قميسي عن كجرنا شباب عن قميسي كجرنا وقموني وقموني يا شباب عن اسكد القانو وما سنتين السلام عليكم وانا كما سنتين تاي دعوتين.